waxa loo baahan yahay wasaaradda ciyaaruhu halka ay kaga jirto inay ka soo baxdo waxaan ogsoonahay in dhamaan wasaaradaha kala dhame horumar sameeyeen laakiin wasaaradda ciyaaruhu weli halkii taagan tahay waayo wataa keentay durba in garoonkeeni Hargeysa stadium la isku laayo sidii ciyaal xaafad ko kale in ciyaartoydeeni dhaawac inta la isgaarsiiyeen in maalin kasta garoonkii Hargeysa stadium la isku qabsado maxaa keenay markii saaxiibkay agaasimaha guud Cabdirashid ay diid loo magacaabay waxaan islahaa waa nin khibrad leh muddo ka badan 20 sano soo joogay wasaaradda ciyaaraha runtii wax badan baa iska bedeli ilaa imika wax iska bedelay ma hayno waxa loo keenay waa xeer haga taarboonka ciyaarta daawanaya ee rabshada keenaya waxaan ogsoonahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu inay laf dhabar u tahay qaranka Soomaaliland inay tahay muhiimadii koowaad ee lagu hagi lahaa dhalinyarada Soomaaliland inay tahay muhiimadii koowaad ee lagu bari lahaa dal jacaylka iyo wadaniyadda halkii maxay loo sameyn lahayd tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee wasaaradda warfaafinta ciyaartoydu u ciyaarisay iyo maxay ahayday maamul wanaaga ciyaartoydu u ciyaaray commissionka maamul wanaaga in maxay ahayday maanta waxa dhacay aan ogsoonahay waxaan leeyahay mudane gudoomiye khibradii aad sportska u lahayd iyo khibradii aad ugu soo shaqeysay kooxdaasi Manchester halkeebay martay runtii waxa aad iyo aad fulxumo weyn u ah in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in ilaa imika xeer ay sameeyeen oo maxay golaha xeer dejinta ee Soomaaliland la horgeeyay aanu jirin taasna sababteedu ay tahay markasta ciyaartoydii ay isku qabsanayaan garoomadii waxaan ogsoonahay in hore ay u dhacday garoonka Hargeysa Stadium in lagu dhex laago oo maxay ahaydee lagu dhex waxyeeleeyo sidowadihii ciyaarta hagayay koobkii degmooyinka caasimadda waxaan ogsoonahay in iyadana ay tan oo kale ay dhacday ee kooxihii Goodyear iyo Wool in maxay ahaydee halkaana sidowadihii iyo waxyaabihii dhacay aanu ogeyn iyo sidii loo xalliyay maanta waxa taagan wasaaradda warfaafinta ciyaartoydu u ciyaarisay iyo maxay ahaydee maamul wanaaga ciyaartoydu u ciyaaray commissionka maamul wanaaga in maxay ahaydee maanta waxa dhacay aanu ogsoonahay wasaaradda ciyaaraha markii saaxiibkay agaasimaha guud Cabdirashid ay diid loo magacaabay waxaan islahaa waa nin khibrad leh muddo ka badan 20 sano soo joogay wasaaradda ciyaaraha runtii wax badan baa iska bedeli ilaa imika wax iska bedelay ma hayno waxaan ogsoonahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu inay laf dhabar u tahay qaranka Soomaaliland inay tahay muhiimadii koowaad ee lagu hagi lahaa dhalinyarada Soomaaliland inay tahay muhiimadii koowaad ee lagu bari lahaa dal jacaylka iyo wadaniyadda halkii maxay loo sameyn lahayd tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iska daa inta la sameeyay waaxdii ciyaaraha shaqeynaysay ayaa imika aynu arkayna dhaliilaha dul hoganaya wasaaraddii waxaa jira xidhiidhka kubadda cagta markay mas'uuliyadda xidhiidhka ay qaadeen tiimka uu hoggaaminayo saaxiibkay Fuad waxaan aadana wax isbahaan ugu hambalyeynay anagu rajo ka qabnay oo leh waa tiim in badan sportska wax ka yaqaana waa tiim sportska ku soo dhex jiray sidii ogsoonahay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta waxa maxay ahaydee ku jirtay markii uu ku jiray ololihii in loo doorto xilkaasi inuu ka soo shaqeeyay carriga Ingiriiska khaasatan ee kooxda kubadda cagta Man City waxaan leeyahay mudane gudoomiye khibradii aad sportska u lahayd iyo khibradii aad ugu soo shaqeysay kooxdaasi Manchester halkeebay martay maxaa maalin walba keenay in ciyaartoydeeni garoonka isku dhex dileen in ciyaartoydeeni dhaawac inta la isgaarsiiyeen in maalin kasta garoonkii Hargeysa Stadium la isku qabsado maxaa keenay maxaa loo keeni waayay xeer haga ciyaartoyda maxaa loo keeni waayay xeer haga taarboonka ciyaarta daawanaya ee rabshada keenaya ee ciyaartoyda dhibta u geysanaya maxaa loo keeni waayay xeerkii halkeebu maray qaranka Soomaaliland waxaa loo baahan yahay wasaaradda ciyaaruhu halka ay kaga jirto inay ka soo baxdo waxaan ogsoonahay in dhamaan wasaaradaha kala dhame horumar sameeyeen laakiin wasaaradda ciyaaruhu weli halkii taagan tahay waayo wataa keentay durba in garoonkeeni Hargeysa Stadium
la iskugu laayo sidii ciyaal xaafad ko kale taas waxa la fajab weyn ku tahay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha sidoo kale waxaan leeyahay hargeysa waxay u baahan tahay garoon labaad waa caalamku waxaynu ogsoonahay markii liiga la qabanayo wuxuu leeyahay away iyo home buley waxay u baahan tahay garoon labaad oo la dhiso waxaynu ogsoonahay in gacanta lagu hayo garoonkii Gurey Stadium ee degmada Ahmed Macalin Haaruun waxaan ogsoonahay in gacanta lagu hayo garoonkii Shulaac Stadium ee degmada 26ka Juun waxa isweydiin leh halkee bay mareen labada garoon iyo cidii gacanta ku haysay saan ogsoonahay garoonka Shulaac Stadium waxa loogu daray miisaaniyada gudida hoggaaminaysa waxa ku jira agaasimaha guud ayaa u ahaa gudoomiye waxa ku jira xoghayaha dawladda hoose waxa ku jira maareeyaha wakaaladda biyaha waxaan leenahay gudidaasi halka uu garoonkaasi marayo iyo dhismihiisa halku maray shacabka hala la wadaago halo soo bandhigo walaalayaal intaas waxaan leeyahay arintaas ka dhacday garoonka hadii aynaan intaa wax laga qaban horey anagu xisbahaan markasta waxaan uga digaynay in maxay ahayday ciyaartoydaasi markasta la baro shuruucda iyo qawaaniinta sportsku u leeyahay taasoo keenaysa in lagu hago sportsku inuu horumar sameeyo waxa ceeb inagu ah waxa lafjab weyn inagu ah inagu maanta arkayna xaaladda uu ku jiro dalkeenu in maanta haddana garoonkeeni Hargeysa Stadium ee ahaa garoonka ugu weyn caasimadda in maalinba maxay ahayday arinta tiiraanyada leh ay ka timaado xisbi ahaan waxaan anagu aanu leenahay waa in arinta wax laga bedelo إن شاء الله قرنك مركان كوجو لسننا وحن وحكة قبنا دونا وحا صوردن وحن صمين دونا حير كي لجوها جلها سبورتس كقرنك السومالي لان وحن صمينا حير كي لجوها جلها دلنيرت السومالي لان إن شاء الله شعب كو حلنا حزبك وعد بقى انتو يدين صوص صعدو إن شاء الله ويد سجد دون تار هذه بدورة الأمة سنتين ما شاء الله سودو هذا La jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121